كسر دوادا ورباهنتي نكبة هذه ساوثن ميديا كوبريشن وحنو كور رمي دون عاو أو قيبس قدلك الصومالية ملوسي مية هاي مل مثل الله مسنا أيانو إيج دونا مركلة إمر لبعض وحن دين لنا هاي تاني وساوثن ميديا كوبريشن أن لين كلا هاي المدن ياشا إمروين كقيمة هي قاية على هاو كسر دوادا إس إم سي دقلك وأقول لهم بلاري هاي هذا الكنا وكان هذا حمر ليسكو حرايو dibadan la isku ugaarsanayo la isku dilayo marka dul yeesha anaguna kama daali doono inaan idin la wadaagno horka horta dalka Soomaaliya inuu haadaan ka duulay oo bahal hay booqan ah uu ku dhacay taasi qofna fasiraad uguma baahna madaxweynaha Soomaaliya ayaadna ka aragtaa maanta in xaafadii Isli uu wareegayay meeshaasi dhul laga siiyay oo daydayanayay ayaad aragtaan halka madaxweynayaasha adduunkana ما أركيس الشركة هرمرينتا قاردة أفريقيا إيكا ورمايين يغو ودامدودو نظام إيكا لدنبين إيه النبات إيكا جرتو مغالة مقدشانة عاسمدة صوماليا إيكو بلادة كالانا مالين إلهي كيناي دادك لغو ديلو لغو ديباتايا لغو كفصادو ميد محاي قدن بيكي حد اللي سيدي ما أنتو قدن بيسي ماشا اللو يقانو سرمان إيحاو عبد آقاسي عيلاش بيها وحاوي dad shacab ayaa la dhacay dukaankoodi loo galay la boobay markayse waxba aan loo reebin cunugna waa la jirdilay waxana sida sameynaya dawladda madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud oo hoggaaminayo dadka way dilaan way dhacaan way kufsadaan way booban laga mana hadlo marka hadda si kastoo ahaataba waxaan rabnaa caawa Soomaali inaan isu gardhigano Soomaalidu waxay ka kooban tahay may iyo maxaa magaca siman ayay ka kooban tahay shan qabiil ayaa loo tiriyaa inkastoo 4.5 la yiri oo ma arkayse lagu xad gudbay shanta qabiil Soomaalidu ay ka kooban tahay anigu inaan dad xaqiira ma rabo waxa weeye waa dan wadaag baan ka bilaabayaa dadka nabada jecel oo iyagu la dhibaateeyay oo gobolo dad aan ku duulin oo qabsan waxaan ku xujin doonaa beesha direed ayaan ku xujin doonaa beesha digli iyo mirifle beesha daarood iyo hawiye daarood lixdankii sano ee ugu dambeeyay dalkan iyaga ayaa kursiga ugu sareeya isku bedbedelay ficiltankooda ayaana halkaas dhigay maanta dalka Soomaaliya inuu qatar ku jiro dood culusna waan gelin doona balse laakiin markii dawladdi dhexe ay burburtay oo la yiri Soomaaliya dawladnimo loo dhan yahay oo federaalan u baahanahay si aan u kala badbaadno maxaa wax ku dhisanay ugu dambeyntii in bagaati xira doofaaray waxaan ku dhisanay shan qabiil ama si kale hadaan u dhigo afar qabiil iyo bar ayaa dawlad dhistay 4.5 wax la yiraado ayaa wax lagu dhisay 61 oo digli iyo mirifle ay la yimaadeen hawiye oo 61 la yimaaday waa xildhibaanada baarlamaanka buddhiga looga dhigay dawladnimada federaalka Soomaaliya dir oo ay la timaaday 61 xildhibaan beesha daarood oo ay la timaaday 61 xildhibaan iyo dadka la dulmiyay oo beesha dan wadaag loo yaqaano oo iyaguna 31 xildhibaan la siiyay professor dalxa ayaana gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka ka noqday xilligaasi koobaad ee Soomaaliya markii dawladda xeer doofaar ee kasaraani lagu dhisaayay horta hanbaliyan leeyahay fanaanka weyn abwaanka laashin ku dhalay abwaan macni professor maxamed umar dalxa in loo magacaabay la taliyaha gudoonka baarlamaanka arimaha islaamka maadaama uu macni xeel dheere arimaha dibadda baarlamaanka u yahay horta hanbaliyan leeyahay jagadaasi loo magacaabay aqoon uu leeyahay waayo aragnimada uu leeyahay daacadnimadeedana uu leeyahay si kastoo ahaataba markayse 4.5 tii wax lagu dhistay xagay ku dambeysa maanta meelaha ugu dhow aanu ka soo qaadanayno waxa weeye ciidamada iyo safaaradaha bisan ka qaadanayna waliba safaaradaha oo dhan ma doonayo caa waqti badan uma hayo waxaan ku hormaraya Soomaaliya 42 safaaradood oo caawa jaamacadda SMC ay soo qaadatay ayaan tusaale u soo qaadanayna 42 safaaradood ma waxaa loogu qaybiyay 4.5 tiro siman miyaa loogu qaybiyay mise waxa weeye dad ayaa la dhakray qodobkaas waan eegi doonaa waxaan ku hormari doonaa beesha hawiye markayse macnay imisa ayay ka qaadatay 42 safiir ee dawladda Soomaaliya ay magacowday haatanna madaxweynaha Soomaaliya waxaan rajaynayaa inuu ka soo jeedo beesha hawiye bal dir maxay heshay bal digli iyo mirifle muxuu helay mar daarood muxuu helay madan wadaag muxuu helay qodobadaas waan eegi doonaa xisaab ayaan isla goosgoosanayna maadaama nabi maxamed kaleyhi salaatu wasalaam uu yiri sida culimada diinta islaamka loogu haaraan galo annagu jaahiliin baana aanu ka dhageysanay
oo xisaabtama sida cadawga waxna u wada cunaa sida walaalka oo kale uu sheegay ku saliyay rasuulka hawiye hadaan soo qaadano inta wadan oo safiir ka yahay ayaanu eegi doonaa tirada idinkoona qaldaynin qalinka soo qaata koow riyad waxay ku taalaa markaysay dalka suuudiga caasimadiisi safiirka shaybeesha hawiye safiirka labaad OIC waxa loo yaqaan ururka islaamka safiirka u fadhiya dawladda Soomaaliya waa nin u dhashay beesha hawiye saddex Nairobi Kenya way safiirka u fadhiya caasimadda Kenya yaani Soomaaliya Kenya u fadhiya waa nin hawiye ah afar Belgiumka ama European Union safiirka u fadhiya midowga Yurub waxa weeye waa nin hawiye ah shan safiirka dalka Serbia Soomaaliya u fadhiya waa nin hawiye ah lix safiirka dalka Djibouti Soomaaliya safiirka dalka Djibouti u fadhiya waa nin hawiye ah toddobo ee New York waa caasimadda Mareykanka ee markaysa waxaan dhilaa qaramada midoobaan dhilaha Soomaaliya safiirka u fadhiya waa nin hawiye ah sideed China dadka ugu badan adduunyada waddanka ay ku nool yihiin Soomaaliya safiirka u fadhiya waxa weeye waa nin hawiye ah sagaal safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Faransiiska nin hawiye ah weeye toban markaysa Jidda qunsuliyadda ama qunsulka jooga Jidda ee Saudi Arabia waa nin markaysa macnihi hawiye u dhashay 12 safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania waa nin hawiye ah 12 safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Burundi waa nin hawiye ah 13 safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Eritrea waa nin hawiye ah 14 safiirka Soomaaliya u fadhiya Algeria waa nin hawiye ah 15 safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen waa nin hawiye ah 16 safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiya waa nin hawiye ah 17 safiirka Soomaaliya u fadhiya Uganda iyo sii hayaha safaaradda waa nin hawiye ah 18 safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga waa nin hawiye ah 19 safiirka u fadhiya Soomaaliya Washington DC caasimadda qaranka Mareykanka waa nin hawiye ah imisaad haysataa 19 safiir ayay hawiye leeyihiin oo waliba 7 kamida ay yihiin beesha Abgaal Cismaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay bal aan eegno beelaha kale ee Soomaaliyeed daaroodka iyo dirta iyo digil iyo miriflaha iyo danwadaaga inta safiir ay ku leeyihiin dawladda maanta joogta ee federaalka Soomaaliyeed haday ku binan tahay ama qaybsiga ay sax tahay iyo haday qalad tahay waan eegi doonaa waxaanu ku xijin doonaa beesha hawiye beesha xifaaltanka kala dhaxeeya koow waa daarood daarood imisu wataa waanu eegi doonaa koow safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar waa nin daarood ah waliba waa mareexaan sade waa ninkii wasiirka amniga laga qaatay oo laga bursaday oo markii dambana hotel Rose lagu dhaawacay hotelkii madaxtooyada la dariska ahaa Dodice macnaheedu safaaradda Qatar loo tuuray labo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Germany waa nin daarood ah saddex safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Masar waa nin daarood ah afar safiirka Soomaaliya u fadhiya Indonesia waddanka saddexaad ee muslimiinta ugu badan caalamka loo tiriyaa marna kan labaad waxa weeye markaysa waa nin daarood ah shan safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa ee Ethiopia xarunta midowga Afrika waa nin daarood ah lix safiirka Soomaaliya ee u fadhiya ahna qunsulka guud ee Imaaraadka Carabta waxa weeye ama waddanka taga Imaaraadka waa nin daarood ah toddoba sorry qunsuliyadda Dubai Soomaaliya ay ku leedahay waa nin daarood ah toddobo safiirka isutaga Imaaraadka Carabta Soomaaliya meesha u fadhiyana waa nin daarood ah sideed safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Liibiya waa nin daarood ah sagaal safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suuriya sii hayaha safaaradana ah waa nin daarood ah daarood sagaal safiir u haysta ogaada waaye hawiyana wuxuu haystaa 19 safaaradood daaroodna wuxuu haystaa 9 safaarado imisay is dheer yihiin labadii xifaaltamaysay 9 bay is dheer yihiin sidaasi Soomaali ma ku heshiisay waa su'aal way digil iyo mirifle ayaan u iman doonaa oo hadii dad ahaan la tiriyo Soomaaliya damay iyo maxaa haday noqoto maygaaba xataa tiro badan iskaba dhaaf in beelbeel lagu soo celiyo digil iyo mirifle aan fiirino digil iyo mirifle dhammaan qowmiyadda Mainland koow safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Morocco waxa weeye waa digil iyo mirifle labo safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika ama South Africa waa nin digil iyo mirifle ah saddex safiirka Soomaaliya u fadhiya Zambia waa nin digil iyo mirifle ah
أفر سفيرك الصومالي أفر دي ودنك الكويت وانين ديجل إمريفلا ديجل إمريفلا أو نن أو جان كيس إنت أسولاجي هاي أفر سفارة ضد بكلهين دولة نمادي الصومالي أو نن مرك ديجل إمريفلا مكوم عشان دولة نمادة مسه نصيب درة أي كلا كل من أو وحوي ست برسيمة لجوس ميجي هوي السجال يطبعن سفير وطا ما ديجل إمريفلا كبدية هاي سفير يعني السجال سفير سجالي طبعا هديت هوية طبعا صفير أيو ناري هاي دارات دارات وحال ناري هاي طبعا صفير وهي ديجل إيه مريفلنا هوية وحو ناري هاي حساب هدان أنه قلنا شن إيه طبعا صفير أيو ناري خبه هوية سيدا سمع دالت ده انت سوى حاكوسي ناري وليبا سفاردان أفرتاه إن لغا برصدو أو لغا قادو أيال رباه دانا ديجل إيه مريفلي من دليل ما حد دليل هو سفير كان فردي سامبيا حاوة حسن محمد الهلو قبرنا إدهان أيان دو يدواتين إن هبر قدير أه أيا سامبيا اللي يقصو ترحي اللي دارود باهن تيدي دي يقرد عاي سفارة دا صوماليا وحبوه إيه قمو ويدي قبر باتشوك تقون إن دارود أه معني فولة واتي أي لهايين إذا بدردو ده دارود كاكو أديكته مچارتين باكو أديكته إن دارود أيا فولة سيداسي أوغيد قبرنا سينما متليسو جاقاد هنا لوغا قادو ماشا أنقب سنعي أحايد وجددو ده حواها حسن لهلو قبرنا أقول يها ندع حتى سامبيا إنه كقادان بيدوني يندالنا ويقلي شررنا ويقبصدين انت هو حاسي دير سفير كلاو حجر فردية مروكو لبصنا او كامل مانتان كهدلاي سفارة داس إيادو معني ورقادها أن لغا قدومين انت هاسي اسم رايي سفير كا صوماليا قرنقا كوباد لو أقون صدي لمبر كو دينيا أقلاق دادنما إيقب إنو إلاليو او معني ركوعي سجود بديدي إنو سجود بقر كي مروكو يودا سفيرة دورنا أي سجود يان صومالي أورنا أي أقرتي دل إي الدبت وشان تقارضوا وضمد إسلامك معني أي سو سارين ورباهينتو دي الجرائد بدو ده معني أنباشتور صلاة عطوش وقودة شاي ديقل إي مريفلي وحالة دمعي مركي وراقه لغا قدومي سيدة هيبد إي كرامة دلي هدنا إن لغا قادو أيال الدمعي إن لغا قادو سفارة داسي أيال الدمعي مانتان كوشيغاي ولينا والا الدبجوغا حتى أفرت سفاردوت إي ديقل إي مريفلي أي هايستان وسفارة دان سود أفريكا سفارة دان مروكو إي سفارة دان ماركي سمعني سامبيا إي سفارة دان كويت حتى إن لغا قادو الربا اللوما أقلا مركا نسيب در رمان عدي مسامر دعين وحنو ايجي دونا بالوين تدريت سومالي دو حي دي جيرين دادكو بوادر إي فرع يدريس ولا لا هيسال لغو قادي أقو dirta iyadana meeqay haysataa koow safiirka safaarada Soomaaliya u fadhiya wadanka Hindiya waa dir labo safiirka safaarada Soomaaliya u fadhiya Russia waa dir saddex safiirka safaarada Soomaaliya u fadhiya Canada waa dir safiirka safaarada Soomaaliya u fadhiya Norway waa dir safiirka safaarada u fadhiya Soomaaliya Nigeria waa dir safiirka safaarada Soomaaliya u fadhiya Iraq waxa weeye waa dir todobo Pakistanna inay iyadu tahay baan u maleynayaan hada hatta digil iyo mirifle miisaan marka la saaro safaaradaha Morocco South Africa Zambia iyo Kuwait loo dhiibay waxa loo dhiibay Morocco Afrika ah Zambia Afrika ah Zambia Afrika ah iyo Kuwait oo Carabaha ku dhima ah haye Washington DC iyo Germany iyo markaysa Turkiga iyo macnaheey safaarada hatta AEB in loogu qaybiyay ahayd ma dhicin way waxaan weegi doonaa beesha shanaad oo iyaduna hadda la sii daba taagan yahay oo la rabo in laga sii qaado meeqa la sii balaanu eegno 4.5 xataa ma loogu bineeyay aanu eegno